dhalinyarada iyo aqoonyahanada beelweynta Abgal Cusmaan ayaa isugu yimid kulan xasaasi ah oo looga hadlayay xaaladda deegaanada dhacaadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe. War rasmi ah oo laga soo saaray kulanka ayaa lagu sheegay in la aqbali karin beesha weerarka ku ah deegaanada dhaca gobolka Shabeelada Dhexe ee wada dhul balaarsiga, iyadoo beeshu cadeysay in xilliga wixii ka dambeeya aan loo kala hari doonin isku day walba oo weerar loogu soo qaado deegaanada gobolka Shabeelada Dhexe oo beeshu ay degto. Dhalinyarada iyo aqoonyahanada beesha Abgal Cusmaan ayaa si adag uga digay in la siyaasadeeyo lana marin habaabiyo soodin xuduudeedka u dhexeeya beelaha walaalaha ah iyo labada gobol iyada oo laga dhex raadinayo dan gaar ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo duubabka labada beelood, gaar ahaan Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar iyo Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliifa, ayaa loogu baaqay in ay ku soo baxaan colaadda xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe. waxaan ugu muhiimsan waxaa waaye inaan dhiigga isu shubno. Maanta waxaan nahay walaalihiin, dhiig ayaana idinkaga baahannahay. Danta ugu weynna waxaa waaye difaacashada dhulkaas udgoon waaye, wax ugu qiimaha badan ee aan rabno. Sida aad ka warqabtaan, xawaadla sida ugu dhan yahayba wuxuu nooga yimid meel walba uu jiro. Dagaalka hadda waxaa ku jirta 4 sano talis iyo waxay kasii badan kolay, haddaan qaldana waa waxaa la yidhaahdaa insha allahu tacaala dadka iga dambeeyo dhaqankaas ay dooneen. marka siday u dhan yihiin ayay ku jiraan. waxaan ahaay waxa waaye dhiigga ayaa maxaa la yidhaahdaa dhiiggeenna qubanaya, dadkeenna ayaa dhintay, wiilal ayaa naga dhaawacay, intay naga dhimatay allah u naxariisto, inta dhaawacana maxaa la yidhaahdaa allah u booganayo. marka walaalaheenna soo dhawaada meeshaan waxaan farin uga dirayaa qabiilka Xabaadle. horta dhul uusan ilaahay idin siinin arki maysiin, horta taas maankiina ku haaya. midda labaad, calaag arki maysiin iyo agaarkeeda ee cagaha dhulka dhiga ayaa idin dhihi lahay. waxaa la yidhaahdaa talada kii shubi ugu iyo aqoontii laga shaxiix. haddii la waaye dad dadka u garsoora, dowlad saxa ama state ama maamul saxa ummaddaas u dhexayso, waxaan qabaa intaan ma dhacdeen. laakiin lama haayo. waxaan filaynaa in cadaale wixii ka dhacay oon ognahay dagaaladii dadka ehelka ahaa ay isu geysteen, wax ma taqaanaa u dhexeeyey aysan jirin ilaa akhiiran. dowladda dhexe ay ma taqaanaa fiirso weysa wax meesha ka dhacay, ee ciidan geysay haddana lagu baraaray, oo ciidankii la geeyey ay dhigalayeen nabad wanaagsan, dadkii isdhex mareen, cid cid fiiri kara ayna lahayn. waxaasoo dhan waxaa sabab u ah marka state-ka inuu ka faa'iidaysanayo oo ahayba state ku baraara isku dirka qabiilada, waana foolxumada ummaddaas ma taqaanaa baaba'satay. Agaasimihii hore ee maamulka iyo maaliyadda ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Mukhtaar Xuseen Weheliye Feeradaara oo ka hadlay kulanka ayaa sheegay in Soomaaliya ay leedahay laba cadow, ayna tahay in beelaha walaalaha ah ee dagaalamaya ay hubkooda u sii jeediyaan. dalkan Soomaaliya, sida dhammaantiin ogtihiin, waxa uu leeyahay laba cadow. laba cadow uu leeyahay. labadaas cadow ma ahan midkoodna kuwa dega dhulkaas sida Xawaadlana ma aha, Abgaalna ma aha. haddaan labadaas cadow idin sheego, waxaa waaye cadowgan khawaarijta oo argagixisada Al-Shabaab, iyo hadda cadowgan oo amhaarada oo ku soo duulay Soomaaliya. ujeedka aan arintaas oon idinku sheegaya waxaa waaye dadkaas meeshaas ku dagaalamaya oo walaalaha ah oo diriska ah oo deegaan maysahay si naba u kala maarmaynin oo biri ka heshiihaayo wixii meesha ka dhacay, in ma aragtay dhiiggaas iyo dhibaatadaas iyo waxaas meesha ka dhacayo iyo hantidaas iyo rasaastaas meel kale oo ka wanaagsanaan lahayd oo ugu haboon inay jirto ee tahay in loo waciyo cadowgaas oo saasaa ka fiicnaa lahayd. Caaqil Nuur, gudoomiyaha dhalinyarada iyo aqoonyahanada beelweynta Mundulood oo goobta ka hadlay, ayaa ugu baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu soo farageliyo colaadda oo dowladdu u dirto ciidamo heer federaal ah. waxaan leenahay dowladda heer Shabeelle haddaad waxba ka qaban karin dagaalka ka soo cusboonaaday Hiiraan iyo Shabeelada Dhexe, walba ha ugu darinay faraha kala baxan leena.
وحان أغنهاي وحبالنا وقصة أو معلمين لصوت عفاي كجري أي دولة دهير شبالة قعانتا كله جرتي وحان رمنا هدا عدالة أودنا أو أن تحكموا بالعدل إلهي ري أنسو بكرنا حد باطينينا داتك فراح كقالة وحان أغسونا تقالك كدعي رايدا عيلة إيكي كدعي عالالة إلا تكفى شنانتين أو وحباك قابل ويسين وحنو ما دعلينا هالك عن دولة فدرالك أو لباطلاس قاعد نقولك جيستي صراحة كما يصير لباطل ماشي سكجر جرت حتى لو حنو باغا إلى دولة فدرالك الصومالية وحن لنا هاي مدعوين حسن أو لباطل عن هرشبه اللي حل مكرتين مدعوين اللي قاعد مرنا مو قدر عيدا مو فدرال أه لباطلاس جوجيان ودنبين كولنكا أيا لغا سوساري ورمورتيات كوهدان باقع علاده حد كقبلده هيران يشبه لده دحيه لنبر وان وحان لوقتان وقو عدك وقو عمكو عم بارينينا دقالده كألوسن حد كقبل كهيران يشبه لده دحيه كاسو مالميه قدن بيهي كسوهدي لول بيرات علاك ولو يقان علاك قبل كشبه لده دحيه لنبر لبو وحان اقنهي ان مامولك هير شبه لده حد كهر ay ku guul dareysteen xalinta dagaaladii ka dhacay deegaanada hoos imaada degmooyinka Raagaceele iyo Cadale taasoo ay ka dhalatay gogoshii aan baxday ee dib u heshiisinta iyo nabadeynta burka Dirmeed sida daraadeed waxaan baaq adag oo degdeg ah u direynaa dawladda federaalka iyo duubka dhaqanka ee labada dhinac gaar ahaan Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Umar iyo Ugaas Yusuf وغاس حسن وغاس خليف إن أي كوبحان أولاد دكا سعطا حدود هيران يشبه لده لحي وحان أغود ديجينا إدوال بو قضب كسدحات وحان أغود ديجينا إدوال بو أو سياسة دينيسا أمد دانا قارا كاله إن أي مرن حبابيان سويدين حدودات كأولي حيا بيلاها ولالها إيقو فيرين آيا دانا دهو دا قارا كأح قضب كأفرات قضب كافرات لان يرادة باشا أبقال اسمان وحي اوديقيان عيد والبا او للكودة هنقرو او كسو غلو وحا اينا عدين ايان ان ايستان غرغرطان كاقلي دونين تاكي كميداه للك إليهين بيلوين تا أبقال اسمان لنبرشان وحان عدلير اوغو شايقينا باشا حوالي هادي لورو وايان درس نمدا يوالار نمدا كانوان توبي وايان دان دان سيغا ايو للبالار سيغا اي كوادان gudaha gobolka Shabeellada Dhexe waxaan diyaar u noqon doonaa in aan loo kala harin difaacida deegaanada Beerweynta Abgaal Ismaan lambar 6 waxaan soo dhaweeyaynaa cid walba oo ka qayb qaadanaysa nabadeynta iyo dirisnimada beelaha walaalaha ee Xawaadle iyo Abgaal Ismaan lambar 7 waxaan u jeedinaynaa dhaqanka labada beelood in aysan waxba ka bedelin xuduudka saxda ah لسلو يقانو قبل كشبه لذا دحي يهيران وبالله توفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ذكري أحمد موسى تي في كشبه الله مقدشو